waaan wanaagsan daawadyal meel kastoo aada joogtaan halkan waa marqaati t v kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka dowdasha qiimaha naga mudan barnaamijkeena qeybtan waxaynu ku eegi doonaa israaiil oo gacanta ku dhigtay hub badan oo la sheegay in turkiga udiray reer falastiin warbixin dhinacyo badan taabaneysa oo arrimahan ku saabsan ayaan idin helnaa iyo qlaafka turkiga iyo israiil oo meel sara gaaray waadkalood barnaamijka dawadyal aan idinkuga henaa iiraan oo xeelad la yaabla u adeegsanaysa muranka jasiiradeed ee kala dhexeeya imaaraadka carabta dhowr qodob oo lagu deegaameenayo ama dad hor leh lagu dejinay jasiiradahan oo iraan ay soo bandhigtay marka le soo dhawaada dowda dhad nagu cusubta nagu soo bir oo muuqaalka shier garesi oo dad badan u gaara mahadsanid barnaamijka ayeynu gudagalaynaa warbaahinta israaeil waxa ay sheegtay in dalka turkiga uu isku diyaarinayo in israail uu ku qarxiyo arrinta falastiiniinta sida ay ku eedeysay iyada oo turkiga adeegsanaya mashruuciisa plue homeland iyo riyooyinka cusmaaniyadda maamulka kastamyada israeil ayaa ku dhawaaqay inay qabteen lix iyo toban tan oo agab ah oo loo isticmaalo soo saarista gantaalada sida lagu sheegay qoraal ay baahiyeen militariga israiil laguna qoray twiterka xili ay kor meereysay shiixnad ka timid dalka turkiga oo kusoo jeeday marinka gaza iyadoo sidoo kalena israaiil ay sheegtay in qabashada hubkani qeyb ka ahayd tiknolojiyadda laga sameeya gantaalada oo turkiga gelinayay gaza si waliba isdabajoog ahna loo qabtay maamulkan ayaa intaasi ku daray inuu ishortaagay oo baaritaan uu ku sameeyay bishii luuliyo laba konteynar oo siday afar iyo konton tan oo bacaha balastigada ah lagana sameeyo jirka gantaalada tijaabada sheybaarka ayaa lagu xaqiijiyay in lix iyo tobanka tan ee bacaha gaarka ah ay sidoo kale ku jireen maadooyin alminium coloreda israiil ayaa intaasi ku dartay inay isticmaali lahaayeen kooxda xamas si ay usoo saaraan gantaalo lagu rido israil warbaxinta israil waxa ay sheegtay in arintani ay keeni karto inuu burburo kulan lagu waday inuu dhex maro madaxweynaha dalka turkiga rajab erdoqan iyo ra-iisul wasaare netanyahu netanyahu waxaa lagu wadaa inuu la kulmo madaxweyne erdoqan kulanka guud ee qaramada midoobay sida uu sheegay wargeyska lagu magacaabo times of israel laakiin lama sheegin xilliga uu qabsoomayo kulankan iyadoo hogaamiyaasha dunidu ay ku kulmayaan magaalada new york halkaas oo uu ka furmayo shir sanadeedka heerka sare ah ee ururkan caalamiga ah netanyahu ayaa la filayaa inuu gaaro magaalada new york iyadoo madaxweynaha turkiga uu kusugan yahay magaaladaas haddana turkiga weli kama aanu jawaabin eedeymaha israa'il balse kooxaha falastiiniinta ayaa warkan waxba kama jiraan ku tilmaamay amaba beeniyey afhayeenka ururka xamaas xasan qasam ayaa warbixinada israa'iil ku sheegay inay yihiin kuwa been abuur a waxa uu yidhi israa'iiliyiintu waxay been u sheegayaan si ay u adkeeyaan go-doominta gaza magaalada gaza oo ay ku nool yihiin laba dhibic saddex milyan oo falastiiniin a waa mid ka mid ah magaalooyinka dunida ugu dadka badan waxaana gudoomiyaha xamaas uu sheegay in dhaqdhaqaaqooda uu leeyahay awood ballaaran oo huba ayna diyaar u yihiin inay wax uga qabtaan haddii ay dhacdo in xaalad go-doomin ah israail ay kusoo rogto marinka gaza warbaahinta israiil ayaa si aada si u weerartay madaxweynaha turkiga rajab erdogan waxaana ay sheegeen in nidaamka erdoqan uu yahay mid sii wada inuu taageero dhinac walba ay u sameeyo ururada argagixisada waa sida hadalka udhigeene iyaga oo intaasi ku daray in turkiga uu ka dhigayo saldhig dhaba taas oo u sahlaysa in uu gaaro hadafkiisa ciidan e iyo dhaqaaley iyaga oo warbaahintanna ay ururada iska cabinta ama ururka iska cabinta xamaas ugu yeerayaan koox argagixisa waxay sheegeen in ay kasoo jeedaan dhulka turkiga oo ay qorsheynayaan weeraro iyo dilalka israa'iiliyiinta iyo inay burburiyaan hantida yuhuudda waa sidaa hadalka u dhigeen waxaana ay tilmaameen in kooxda ay ku raaxaysanayaan mudnaantooda dhalashada turkiga iyaga oo wata magacyo turki ah waxay u safraan wadamada caalamka iyaga oo ku safraya baasaboorada turkiga iyo sidoo kale furashada xisaabaadka bangiyada gudaha turkiga kuna hoos shaqeynaya xafiisyo iyo shirkado turkiga ah warbaahintan ayaa sidoo kale sheegtay in madaxda xamaas uu madaxweynaha turkiga ku qaabilay shirar rasmi ah oo caalamka oo dhan ka dhacaya waxaana ay raaciyeen in turkiga uu yahay marinka nolosha ee xamaas sbaysigan ayaa u muuqda mid ka dhashay xiriirka afka hadalka ah ee dowladda turkiga iyo xamaas heshiiska lala galay liibiya iyo mid falastiin wuxuu si walaacleh u raadinayaa sababo sharci ah si u abuuro badda buluga ayay hadalkoodu raacyeen warbaahinta israiile halka dhinaca kalena maamulka yuhuud uu sii wado inuu kor u qaado xiriirka ula leeyahay madaxweynaha turkiga rajab erdoan weli daawadee barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya markaati t v ayaa daawanaysaan meel walbo joogtaan waqti wanaagsan ayaa hawdeeda ka leenahay markana iraan iyo imaaraadka dalka iraan ayaa qorsheenaya in uu kordhiyo dadka ku nool jasiiradaha ay ku muransan yihiin imaaraadka carabta ee ku yaala marinka istraatiijiga ah ee hormus saraakiisha iiraan ayaa muddo bilo ah kawada hadlayay qorshe lagu kordhinayo tirada dadka reer iiraan ee deggan saddexda jasiiradood ee lagu kala magacaabo abu muusa tuulada yar iyo sidoo kale tuulada weyn kuwaasoo xudun u ah muranka tobaniyo sannadood oo soo jiitamayay kana dhexeeyay iiraan iyo imaaraadka carabta iraan ayaa isku dayeysa inay siiso iraaniyiinta fikradda ah in halkaasi u guuraan iyaga oo helaya dhul bilaasha oo cabirkiisu yahay saddex boqol oo isku weer waxaa kale oo la siin doonaa ama ay ku dhistaan guryo kaas oo qayb ka ah nidaamka lahanshaha ee guri qaran waxaana sidoo kale laga dhaafi doonaa shuruudaha lagu dabaqayo dalki intiisa kale laga bilaabo hadda waxay codsadayaasha bilaabi karaan in ay guryo ka dhistaan jasiiradahaas haddii ay go-aansadaan inay ku noolaadaan iyada oo ay taageerayso dowladooda si loo kordhiyo dadka iiraaniyiinta ee ku nool jasiiradahaasi waxaana sidoo kale iraan ay si sheegtay in ay qoysaska doonaya in jasiiradaasi degaan laga dhaafi doono adeega militari ee qasabka ah sarkaal sare oo ka tirsan booliiska gobolka koonfurta iraan ayaa sheegay isagooo la hadlayay warbaahinta dalkaas in qoysaska doonaya in jasiiradaasi ku noolaadaan muddo dheer xaq u yeelan doonaan ka dhaafitaanka askareynta aabaha iyo sidoo kale wiilashaba jasiiradda abuumuusa oo ah tan ugu weyn saddexda jasiiradood iraan ayaa waxaa la sheegay suurtagalnimada in la gaarsiin doono dadka ku nool hal dhibic toddoba milyan oo qof taasoo aada uga badan dhowr kun oo qof oo hadda ku nool jasiiradda abuu muusa ayaa qiyaasti shan iyo todobaatan kilomitir ama lix iyo afartan mayl u jirta dhulweynaha iraan waxaana uheliyay jasiira kale oo u dhow waxaana loo arkaa inuu muhiim u yahay difaaca badda ee dalka iraan iyadoo ku taal marinka mashquulka badan ee hormos halkaasoo ay maraan maraakiibta shidaalka sida iyo sidoo kale kuwa dagaalkaba ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah iraan ayaa joogitaanka ugu weyn ee militari kuleh jasiiradan balse ma jirto xog si guud loo heli karo oo ku saabsan awooda militaria iraan ee jasiiradahan taliyaa cidamada bada eelaaladakacaana r ayaa horaantii sanadkan waxa uu sheegay in hogaamiyaha ruuxiga ah ee iraan amar uu ku bixiyey in la kordhiyo tirada dadka ku nool jasiiradahan si loo kordhiyo amnigooda horaantii toddobaadkani la taliyaha sare ee siyaasadda arrimaha dibadda ee hogaamiyaha ugu sareeya iiraan waxaa uu sheegay in imaaraadka khatar uu gelinayo kalafsanaanta amniga ee gobolka haddii ay sii socoto sheegashada madax banaanida ee jasiiradahan saddexda jasiiradood ayay iraan gacanta ku haysay tan iyo kun sagaal boqol koo iyo todobaatankii balse hogaamiyaasha imaaraadka ayaa tan iyo xiligaasi sheeganayay lahanshiyaha jasiiradahan waxaana laga baqayaa in jasiiradahan isku qabsashadooda ay keento isku dhaac iran iyo imaaraadka mqbadaaamiaemama